مامل قبولات كجوبلان ايا سوى دو ايشيس كلا غاري درشادة صوماليا سند اللبادة كونيو لحية طمانكا سيدة فافاين تاوركاسو ينقصو دري ورياين ينقصو ورهما مقالادة كسمايو احمد تلياني مقالادة مقدشو عاسمة دالك صوماليا ايا وحمودين كي دنبي وحاكا سعودي شرركا وضاتشيقا ايا صوماليا كاسو ايكا قيب قلينو قامياش صوماليا وحانا اللغو كلا اركتدونا نوع دورشادة ايكا دعيسا سند اللبادة كونيو لحية طمانكا ايا مامل كجوبلان oo ayaga ka qayb galay shirka wada tashiga ayaha Soomaaliya ayaa taageeray in la qaato nidaamka 4.5 afayeenka madaxtooyada maamulka Jubaland Cabdinaasir Seraar oo isaga ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ugu warbixiyay saxaafada mowqifkooda ku aadan waxyaabihii ka soo baxay shirka wada tashiga ayaha Soomaaliya amaanaya dadka Soomaalidu waxay ku wada kusugayeen shirkii inta muddada socday oo looga hadlay higsiga gobolka Tooniya hadda dawladda jirtimaysha laga aadi doona ee dadka Soomaaliyeed runtii dal iyo dawladba ee dhagaa ku hayeen oo ay ogtii madaxa Soomaaliyeed runtii sharaf fara badan oo isla jooga garab lahaa inuu sharaxo oo Ismaaciil ahaa runtii meel badan la soo saaray oo juhdi badan uu bixiyay ayaa socday marka waxaa la isweydiinayaa marka wixii hadda ugu dambeeyay meesha uu gaaray dadka waxa ogtii afkaar badan jiray oo la kala qabay waxaa la ka taagan sanad jiray dadu waxay taagan sanad afri part ah ila 4.5 qaybna waxay taagan sanad waxa la yiraahdo marti dibmooyin kala taagan sanad waxa jiray laba gool laga dhigay laba sekund gara hoose waxay la soo jiray hadda waxay ahayd marti professor Robert Soomaali oo ay runtii qayb ay dhinac ka yahay Hawtin Kreeg Balanahan in aan marti gelin anagu oo halka dadka Soomaalida isugu tageen runtii shir ilaa 18 qaatay oo ka socday wax la taaban karo natiijaan ka soo bixin shirkaas sagaa soo taaban karo ka soo bixin oo waqti loo sheegay marka halkaan la isugu yimid halkaan marka la isugu yimid runtii sharaf badan baa la galay waxa ruuxa batay oo runtii beesh caalamku ay taageertay qur'aanka ah afriya bad in lagu saleeyo baarlamaanka hadda jira sanadkan markuu dhammaado baarlamaanka hadda jira lagu saleeyo waxaa la dhahaa afriya badka oo maabti golaha hoose lagu waxeeyo iyo golo sare oo la sameeyey lagu heshiiyey in la sameeyo qaab state soo bixi doona oo si siman ugu dambeyntii hadalka afayeenka madaxtooyada maamulka Jubaland Cabdinaasir Seraar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhawaanahanba shirar gooni-gooni ah ay ka socotay magaalada Muqdisho kaasoo la isku khilaafsanaa nooca doorashada ee ka dhacaysa sanadka 2016ka Axmed Cabdullaahi Cumar Talyaani Telefishinka Yaraadiyaha SBC magaalada Muqdisho